Gabagabadii bishii Agoost ayay ahayd xilligii lagu dhawaaqay in shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay qaataan tallaalka xanuunka coronavirus oo ah cudur safmar ah, taasoo ujeedkeedu yahay dardargelinta howlaha dowladda iyadoona iska kaashan doonaan wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga rayidka ee dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, ayaa sheegay in la bilaabay tallaalka hay-ad walba oo dowladda ka mid ahna xaruntooda loogu geyn doono si loo fududeeyo helitaanka tallaalka. Dhammaan wasaaradaha kaleeto si tallaalka u gaaro in jadwal loo sameeyo, anagoo la kaashanayna guddiga shaqaalaha rayidka, jadwalkaasna loo ku cad yahay wasaarad kasta maalinta ay qaadanayso tallaalka. Annagana aan diyaarino markaas ka wasaarad caafimaad ahaan shaqaalihii tallaalka bixin lahaayeen. Lama rabo shaqaalaha dowladda inay goob tagaan, ay tallaal u aadaan lama rabo, laakiin waxaa lagu geynayaa goobtooda shaqada. Wasaarad kasta oo ama hay-ad kastoo dowladda ka mid a, xafiisyadooda iyo goobtooda shaqada ayaa wasaaradda caafimaadku ay ugu geynaysaa tiimkii tallaalka bixin lahaa iyo tallaalkii labadaba. Cabdillaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ay qaataan tallaalka COVID-19. Muddadii COVID-ku dalka soo galay ilaa hadda, shaqooyinku waxay noqdeen in la isbedbedelo, shift ay noqdeen. Waa iska garan kartaa shaqadan waxay ku xiran tahay in shaqaalaha soo xadiraan xafiisyada. Shaqaalaha dowladda waxaan leeyahay tallaalka wuxuu yahay in waajib uu noqonayaa si qof walba u guto waajibaadka saaran xafiiska ku imaan lahaa, shaqadiisna ku godan lahaa. Safmarka coronavirus ayaa ah cudur kale xirnaasho ku riday gebi ahaanba wadamada caalamka, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha. Wadamo badan uu u geystay dib u dhaca dhinaca horumarka ah sida Soomaaliya iyo kuwo kale. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.